السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وأنا صحابي ميلو بجوكتي وأنا هو دكتور سدام حسين عمر كله. ما أنت وحن ندي مذا وجيجا أو سليد اللي حدي أتجبر أتهاي وجيجا أو أويلي أو يهاي أو فيري ماركت أويل بدن وسود ده وسليد بدن وسود ده محا دبيعي أتكلا ماركت كلا تعالي كرتا أنت أتجرج أتجوكتي أتسميني كرتيد وجيجا وحو سود ده وحوليه قنجر لا يقانو سبيشيز كلانك sebaceous gland shaqadiisu waxa wax la yiraahdo inuu soo daayo sebum. Sebumku waxa wax wajiga siiyo saliidda ama waxa soo idil maaragtay qurxinta wajiga oo and moisturize sii waayo oo wajiga marka hadii uu maaragtay sebaceous gland kan ama qanjirkani uu soo daayo saliid badan maxaa ku dhacaa waa jirkaaga waxa ku dhidhan finan buu noqonaa meel walba fin baa kaga soo baxa ta keenaysa gabdhaha inay maaragtay oo oily skin ka ama oily face ka leh and wajiga saliid badan leh gabdhaha inay isku arkaan finan badan sababtaas ayaa u keenaysa. Marka maxaa dabiici ah inta aad guriga aad joogtid aad sameyni kartid? Sheyga koowaad oo in aad samaysid laga rabo marka aad guriga aad joogtid waxa waaye ama maalintii in aad samaysid aad iskaga ilaalin kartid maaragtay wajigaaga oily inuu noqdo waxa waaye wajiga in aad subaxii iyo galabtii aad dhaqdid aad meertid. Marka meeritaankan aad wajiga aad dhaqaysid waxa waaye waxaa la rabaa in aad ku dhaqdid saabuumaha loo yaqaano ama saabuumaha contentka ku jiro glycerinka. Glycerinka saabuumaha ku jira inaad ku dhaqdid waa maadaama maaragtay ay ka saacidaynayaan waxyaalo badan glycerinka. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa intaad wejigaaga aad dhaqaysid ama aad saabuumaha aad ku dhaqaysid saabuun soo carfaysa. Saabuumu waxyaalo qaarkood maaragtay carafku ku badan yahayna iska ilaali. Tii labaad waa inaad isticmaashid loo baahan yahay waxaa wax loo yaqaano blotting papers-ka. Blotting papers ku waxa sawirka hoos sawirka arkaysiin waxa waaye bahal ood wejiga sidaas aad u marinaysid wejigaaga hadduu saliid uu leeyahay saliidi badanaay uu kaasoo tirtiraysaa maaragtay. Marka saliidi badaneed ayay maaragtay wejigii ay ka yareynaysaa. Sheega saddexaad oo inaad isticmaashid loo baahan yahay waxa waaye malabka. Malabka faa'iidooyin badan baa ku jira maaragtay waa haddii la fiiriyo scientifically waxa waaye waa antibiotic ahaan. Waxa uu maaragtay jirkii wejigii uu caawinayaa in uu maaragtay aad haddaad marisid malabka aad 10 daqiiqo aad ku daysid faa'iidooyin badan oo halkan lagu soo koobi karin buu leeyahay. Sidoo kale infectionkana wuu la dagaaltamayaa oo wejiga haddii ay finankani infection ama wejigii oo maaragtay qanjirkii uu ku dhacay infection oo sababtaas aad pimpleska ama finanka ay kugu badan yahaan ayadana waa la dagaaltamaya. Sheyga afraad laga rabo inaad isticmaashid haddii aad gabar ah tahay aad maaragtay wejigaaga uu very oily uu yahay oo ay ku dhibayaan maaragtay wejiga saliidda badan uu maaragtay aad dhibaato aad ku qabtid waxaad sameynaysaa ukunta midda cad maaragtay dhanka cad inaad isticmaashid ama ukunta midda egg white-ka loo yaqaano iyo linta liin dhanaanta. Liin dhanaanta a lot of vitamins baa ku jira vitamin C, vitamin E waxyaalo badan baa laga helaa. Sidoo kale ukunta iyadana vitamino badan bay leedahay haddii aad labadooda aad isku dartid wejiga aad marisid sidii maska ahaan aad u marisid aad daqiiqadooyin aad ku daysid iyadana way wanaagsan tahay. Sidoo kale haddaad liin dhanaanta keliya aad wejiga aad marsatidna way wanaagsan tahay iyadana wax dhibe ma lahan laakiin iyadana taas ku dadaal inaad samaysid. Ugu dambeyntii waxaa la rabaa in aad samaysid waxaa waayo sheyga shanaad ah waxa loo yaqaano cosmetic clayga. Cosmetic clayga waa very important wax oo maaragtay muhiim ah waaye waxa waaye marka aad qastid waxay noqonaysaa wejigii oo idil ay noqonaysaa in ay madow wax madow ahaanaad wejiga sabarka aad arkaysiin ayadoo kalaro nooc badan baa jirto. Cosmetic clayga waxay ka saacideynaysaa wejiga in ay saliidi ay ka yareyso. Shantani shey aan isoo sheegay isku day inaad samaysid haddii aad gabar ah tahay.